waxa uu soo taqaan qosol ugu dilay baa ha hal min la oqolanta baa baa hada yarka magciisa dhan buu u bedeshay DV 2025 winner u bedeshay reer lottery aad baa sasa lagu garanayaa min tidin inay yihiin inta idinka salaama magciina comment soo wada gala magciina bedesha randomly selected ku bedesha DV 2025 winner ku bedesha yarka uu isbayo kale waxaaba maalinka hadda hadduu ilaahay yiraahdo maalinka hadda ah waay nimayho maalinka hadda ah ayuu furmayaa barnaamijka lotteriga idinka marka idin tahay cishaha marka ani waxa iga tala ah salaadada cishaha aad soo duko adigoona salaadii soo dukanin oo cishaha iska soo bixinin hana soo horfadhiisanin maxaa yeelay not selected aa lagu dhihi doonaa marka salaada cishaha aad habeenkaas kulay wadna kurkur manoo yaro insha allah marka hadii reero aad tahay dadka suuxaya adaa tahay markii not selected aa aragtid habeenkaas gasu sii maalinka ku xigto oo ah maalinimada isniinta aa soo toos maalinkaas gal kulli sida ujeedaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka maraykanka mar kalena xusuusinaysaa way soo daabaceen waxay leeyihiin barnaamijka lotteriga may afarteeda ama maalinimada axadda ayuu furmaya aduu ilaa ilaado xilliga cishaa idinka idiin tahay dadkeenaan kale reer yurub ma aqaan xilliga saacadda u noqon doonta lakin dadkeena maraykanka gaar ahaan qaybta waqooyi joogo annaga duhurnimay noo tahay marka ani markaa life soo galaya aduu alla idmo maalinkaas duhurnimay noo tahay idinkane waxay idiin tahay cisha idiin tahay intaas waa cadda umalayna nimo lotteriga muxuu ugu duwan yahay viisayaasha kale horta intiina badan qaarkiin ila socotiin waa laga yaabaa lakin lotteriga viisayaasha ugu fudud dalka maraykanka lagu imaado ka mid yahay ogow ugu fudud maxaa laga wadaa waa marka hore kadeedka iyo caqabadaha iyo su-aalaha iyo ma badno lotteriga asaga dhanba su-aalaha markii interview lagaa qaadayo shan daqiiqaba kama badnaba waxaana u jeedin sidoo kale lotteriga asaga waa viisihiisa wuxuu ku xun yahay waa la kala dafaa waa briis iyo hilib oo meel zab a la keena camal oo shantoo qof la dhex dhigay mala kale dafi jirinoo briiska iyo hilibka sidii oo kale waa lotteriga saas ku xun yahay adiga haddaadan ka faa'iidaysanin xariifkan kenyaanka ah oo adiga kugu xigo ama lambarkaada lambarka ku xigo wato aa ka faa'iidaysanaya maxaa laga wadaa marka war lotteriga markaa ku guuleysatid ama selecta lagu dhaho case numbaraa lagu siinaa warqadda kaasoo warbixayso randomly selectedka for further processing formkaas ama bagekaas markuu soo baxo qaybta ugu hooseyso case numbaraa ku qoran case numbarkaas ayaa ku ogolaan doono xilliga aad soo bixi doontid maraykanka imaan doontid tusaalaa ku siinaa inta badan dadka octobertan hadda soo socoto ka hor horta ma soo bixaysid octobertan hadda soo socoto hadduu ilaahay idmay sanadkan feria may june july august september october lix bilakan feria marka octobertaas dad waxaa jiro kiisas lambara yaryar la siin doono oo isla octoberta hadda soo socoto ds 260-gooda loo sii habeeyey aa jiro marka waxa waaye tallaabada ugu horeysa aa qaadaysid hadduu ilaahay idmo markii selecta lagu dhaho waa in isla markii axad haddii selecta lagu dhaho isniin talaado arbaco adig wiigaasoo dhan gudihiisa waa inaad ku mashquushaa formkan loo yaqaano ds 260 gaar ahaan haddii lambar yar oo kiis lambar lagu siiyo faafaahin dheer aa ka soo bixin doonaa dadka qaar waa ay fahmayaan dadka qaar aanan waxaan shaqo ku lahayn way ku wareeri doonaan waxa aa ka hadlooyo lotteriga marka fahanuu u baahan yahay lotteriga ogow lotteriga siyaabaha kale uu viisayaasha kale uga fiican yahay uga muhiimsan yahay wax kale ma ahane dal walbo xuquuqa la siiyey lotteriga uu ku imaado tusaale ahaan soomaaliya waxaa la siiyey 7%, kenya waxaa la siiyey 7%, ethoopia waxaa la siiyey 7%, faransa iyo ingiriiska waagiya lotteriga ku imaan jireen iyo canada 7%. Marka sinaanaa jirto macnaha ingiriis iyo canada iyo maraykan iyo aandhehe maraykan ma jire adiga dalalka adduunka oo dhan inay lotteriga ku imaadaan waa loo fasaxay dal walbana fursadaa la siiyey fursadaasoo ah 7% oo micnaheedu uu yahay boqolaal qof kumanaan qof oo soomaali ah ayaa qasab ah tuugma ma ah inay lotteriga ku imaadaan dalka maraykanka maxaa yeele xuquuqa leedahay 7% xuquuqa u leedahay war waaba dacweyn kartaaba dowladda maraykanka dadaa hadda dacweyne soomaaliya waxaa jirta 2020-gii trump uu caqabad ku noqday lotteriga ku guuleystay ilaa hadaa imaanin dacwadooda ee u socoto meel fiican ay umaraysaa jirto marka lotteriga abo tuugmaha umalaynin lotteriga haddii selecta lagu dhaho waxaa waaye xuquuqa u leedahay inaad dalka maraykanka imaatid laakiin adigana tallaabooyin saxa oo lagaa raba inaad qaadid waay haddaad qaadi weysid foomamka aad buuxbuuxin weysid shahaada dugsiga sare aad soo habaysan weysid adiga wixii lagaa rabay aad keeni weysid warqadii boliiska aad keeni weysid alloor adaa islugoysa marka qof aad qabsan kartid oo dunidan jooga ma jiro warmisfahan firi runta maanta jirta ayaa taas ah soomaaliya dal muslim waaye iyo soomaali waaye iyo afrikaan waaye iyo la iskuma faquuqayo lotteriga anaa hadda kuusi sheegayo wasaaradda arrimaha dibadda laftirkeeda hadda ka hore emailo u dirna way noo soo jawaabeen waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan haddaa nigeria ka imaatid haddaa soomaaliya ka imaatid qofka tallaabooyinka laga rabay lotteriga hadduu qaado ds 260 aad buuxbuuxisid
wixii laga rabay sharci ahaay maxaa dhihi jiray dalkaas Kenya da joogto tusaale ahaan oo kale, warqada booliiska laga rabaa, shahaada dugsi sare laga rabaa, caddeymo shaqa laga rabaa, waxaas oo dhan hadaa isku dabar rogtid cid ku diidi karta Maraykanka inaad imaatid haba yaraatee ma jirto. Marka fursadii way iskeentay, axad ma fogo walaalayaal, ducada ha lasoo kilkilo magaciina u beddesha selected ama winner labadaas elementood aad ku baqlo. Marka insha Allahu taala waa inoo axadda ciyaarta waxay maraysaa finale.